agaasimaha dhakhtarka weyn ee magaalada burco dhaktar cabdi suudi oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa bulshada gobolka togdheer iyo shacabka somalilan ugu bushaareeyey in 29 bishan lixaad cisbitaalka burco laga bilaabi doono adeeg caafimaad oo dadka aragga wax ka qaba loo fidin doono iyadoo adeeggan yahay mid bilaasha isqoristiisuna bilaabmi doonto 25 bishan oo maalinta berriya waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha gobolka togdheer iyo magaalada burcaba iyo shacabka kale reer somalilan ee soo gaari karayaba in cisbitaalkan burco laga bilaabi doono 29 bisha haddii la yidhaahdo olole caafimaad kaasoo lagu fiiqi doono bulshada aragga haddii la yidhaahdo kaasoo socon doona muddo 4 cisha marka shacabka reer somalilan gaar ahaan gobolkan togdheer magaalada burco waxaan ku wacyigelinaynaa inay adeeggaas soo doontaan adeeggana waxay ku qaban doontaa wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda soomaalilan waa bilaash waa adeeg dadka lagu qaban doono bilaash waxaana weeye waa indha fiiqis oo dadkii aan waxba arkayn iyo kuwii indhaha ka xanuunsanayaba waa lagu daweynayaa haddii la dhahay markaa dadweyne waxaan ogeysiinaynaa in registrationkii ama dadka lasii qori doono oo ay bilaabmi doonto la dhahay qoritaanka dadkaasuna maalinta berriya ee isniinta haddii la dhahdo 25 bisha muddada 4 cishee ka horeysa 29 bishana waxaa socod doonta registrationkii wixii intaa ka dambeeyna waxaa bilaabmi doona shaqadii taasoo ah in dadka la daweeyo indhahana wixii qaliin noqdana loo fiiqo marka wixii intaa ka dambeeyana ma jiri doonto ciddan loo rajisgareynaya marka bulshada waxaan la socodsiin doonaa inay ka faa'iidaystaan muddada 4 cishe ee registrationku socdo oo ay yimaadaan oo aanay ka habsaamin waayo waa 4 cisho keliya hadhow markuu qaliinka iyo daaweynta socoto cid la qorayaana ma jirto cid dambe oo wax loo qabanaya ma jirto marka 4 cishaa la siinayaa in la rasiirtisgareeyo marka waxaan aad ugu boorinaa degmada dadka ku nool magaalada burco iyo agaarkeeda iyo cid kastoo reer soomaaliland soo gaari kartaba inay yimaadaan adeeggaasna waxaa lagu qabanaya haddii la yidhaahdo si bilaasho wasaaradda caafimaadku u qaban doonto haddii la yidhaahdo si kastaba ha ahaatee tan iyo intii maamulka cusub loo magacaabay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka togdheer iyo sidduwaha iyo agaasimaha cisbitaalka burco ayaa wax weyn iska soo bedelaya xaaladii dhakhtarka burco mahad cali goodir star tv burco